wadajir ayaa loo qayb qaadanayaa weyneynta xafladda dhalashada Nabi Maxamed naxariis nabadgelyo korkiisa haate. Boqolaal qof ayaa isugu soo baxay fagaaraha waaweyn ee magaalada Beledweyne, kuwaas oo weyneynayay maalinta dhalashada Nabi Maxamed naxariis nabadgelyo korkiisa haate. Waa kuwaana qaar ka mid ah oo qasiidooyin ama amaana ku soo bandhigay barxadda weyn ee gudaha magaalada tan Beledweyne. qaar ka mid ah warbaahinta la hadlay ayaa dareenkooda dhiibtay isla markaana u hambalyeeyay dhalashada inay tahay maalinta maalin weyn. Boqolaal qof ayaa fagaaraha waaweyn ee magaalada Beledweyne soo dhex maray, kuwaas oo dikrinayay laakiin sanadkan iyo sanadyadii hore isma lahayn. Xalfad aad iyo aad u quruxsan ayay ahaaday. Waxaa dhaqaale ahaan markii aan ka hadalno dhaqaale ku bixiyey ganacsatada gobolka Hiiraan, culimada, waxaan ku sheegaa ardada iskuullada, qolyaha iyo shirkadaha waaweyn oo kaleeto. Marka xafladdii gebi ahaanba waxay nagu soo gabagabowday jawi wanaagsan oo aad iyo aad u fiican, aad u qurux badan. waxaan leeyahay ummadda muslimiinta ah meel kastoo aad joogtaan ka qayb qaata xafladaha sidaan oo kaleeto ah ee lagu weyneynayo nabigeena calayhi salaatu wasalaam. waxaad weyneysaan mar kasto xaflado kaleeto oo maalinta tiibeyda iyo maalinta dhalashada iyo maalinta mataqaanaa cunnada iyo maxamed tawne ciraa maxamed aad telefishinka caalamiga star beledweyne.